السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإذن سلام دمام ولا ليه قميل بوجونك أجوكتين سودة واذا وولاشين أدنى تانل كان يقدام ونسينو وأدنى هنا إن سا تايتل كوغوصو أركتين عاوة هوشا ميرا إن شاء الله وحان ربا إن وحان كوصو خوري كومين التقيقة عارين أه إن إنكستو أنكستو داهاي ولا لهيغا وكرالي قلينا لكن مرؤونا فكر كاس إيو صودع داي إن آن قبلها ولا لهيغا أو يوتوب كا صوغالين أو رجاكا له مسنا أو نسيب كو ساميحي واي إن شروضيه بوحي وايين لكن آنيغا ما داما يوتوب آهاي أجيدو لباطة دي يوتوب كا تاغم تاهاي مركوا كا آموسي واي أنو ولي بو آد ومشغول سن oo dhan walba mashquul aad u adag iga haasto ahadan waxa ka aamusi waayay in arinkaaneeti oo saan uu ku dhamaado oo YouTube-leedii yaraayskane oo dib loo fiirinin oo macnaha rajada ee YouTube ka lahaayeen sidaas uu ku burburo marka aniga waxa go'aan ku gaaray caawa ha iigu adkaato see rabtaba ha iigu naqatee inta wixii karaankeyga ah aan karo aan sameyn karo inaan sameeyo insha Allah een horta ma sha Allah Soomaali Maxamed aad iyo aad u badanahay inta aan la soo gaarin bo waxaaba commentiga dhexdiisa waxa ka socday een caawinaad oo aniga maadaama aan soo dhahay anagana wayna is caawina soo dad 500 gaarayo een ilaa iyo kumani meesha ka soo hadleen marka een eegi وإيجا حتى وإسعابناين ما شاء الله تبارك هذا أو فرحين مركا كومنتي جانسي آخرية هور أوجال جلاي معنا واحد سود دراين وأكو صار أذيجن إيسار أسود عاون وما شاء الله ساس في عن تهاي ذات كقار حتى كومنتي جسوا قرايو مركي برنامج شد السوق جليو أو كومنتي جسوا ده هاي بلي سبسكرايب كنو صار ما شاء الله ده ده أوجال وأكو صار نولا عليه هور أسعد هاي نوارن فرحد له marka aan aniga inta karaankayga ee walaalheega wa sameeynaa haddu alle yiraahdo waxaan rajeyna in ma khaldam ilaahay waaye aan khald galin arabo in iniga si cadaalad ah wixii amaanta u soo dhahay u qabto insha Allah ilaaha ilo og waxaan niyadeeda ka soo go'day anigoo waliba oo aad dareemi kartiin dhafarka iyo waxa iga muuqdo waxaan ku dhabar adeegay inaa hoosha saas uu adag inaa qabto maanta dhan taleefankayga ilaala ka hayay ewel taleefanku wuxuu ahaay ama ilmaha u dhiibu jira ama silent inaa saaro jaajar geliya howlahayga qabanayay maanta waxay naqatay inaa xaadir aniga idin ahaado marka wax walba waxaa fiican in oo marka waxa aad dusha aad saaratid see tahay inaa ugu soo baxdid saasaa anigane aan rabay marka dad badan aad u badan ay la soo hadlay marka anigane wixii karaankeyga ah aan rabo inaa qabtone insha Allah waa isla arkeynaa walaalheyga marka waa kari waayo intooda dhan inaa soo qaato marka waxaan sameynaa insha Allah part 1 part 2 illa inta part ee naqan doonto ina sameeyo sa dadkii isugu gaargaarno oo dadkiina eegane eesan ku caajisin haween bo qofkan soo dhigo insha Allah walaalaheega dhug u lahaada haween bo qofkan soo dhigo please hala caawi walaalaheena halugu darsado halugu subscribe kaliya ma haddada subscribe heesto oo kunki oo subscribe helay laakiin muhiimada tahay shuruudihi in wad awrki in time ki wili aysan buuxinin please and please dadka kala buwala fiirsada juhdi lagu bixiya wallahi alcadim dad waxa ku jiro waxyaalah ay sameenayaan qurux badan oo marka janaladooda aar baartid oo masha Allah juhdi wax soo gelinay war dadkii hore sida YouTube leeda weynka waa soo saacideen iniga heerkan soo gaarsiiseen dadka hadda soo koraya jiilka hadda soo koraya YouTube leeyay yar da'yar aad jirto oo rabo in YouTube ka horumar ka sameeyaan please sida dadkii hore loo caawi ha loo caawi insha Allah intaas ay idin karjeena aniga intaan maxa juhdi u gelinoya waxa rabaa ani heerka maanta taaganahay oo liidhooy adna waxaan waa samayn kartaa samayn liidhoho iniga ay gaarsiiseen ani miis gaarsiinay iniga ay gaarsiin ani dadaalkeeda leelahay maahine inaa intaan magacaaneeto bulshada ku dhex yeeshto adigaas daawanooyo ani i gaarsiiyay marka
adigana waa gaarsiin kartaa hal qof aad tahay halka qof hadaa oo subscribe u saartid gashid janalkiisa u buubuuqatid oo commenti fiicana u reebtid maasha allah wax aad kasii faa'idid qofka kale saas sameeyo wixii la rabay waa intaas wixii yaa badanayo aniga adaa ii saartay walaashaa ii saaray kuli dadkii dhan saas igu batay intaan kusoo gaaray marka dadka kalena insha allah hala fiiriyo oo hamiga youtube-ka ku leh oo raba inay mustaqbal ka sameeyaan dada arkooyo anagana arkooyo oo role model noo ah waxay rabaan marka iyagana wixii maskaxdooda ku jiro oo inay nagu sii kordhayaan dadaa cilaan saaro dadaa cunto kariyo dadaa jaalanji sameeyo wallaahi markaa janalkooda aad fiirisid maasha allah aada u camiran yahay laakiin ma leh views ma leh subscribe ma leh waxaan iga rabaa insha allah in u tagtiin dadkaasna aa caabisiin saa dadka hore usoo caabiseen oo kale inaa dadkan loo caabiyo iyagana hala fiiriyo insha allah dadkan buugga naxariista loo fiiriyo maanta hadda aniga caawadaaneeti wallaahi sida maanta oo dhan waxale screenshot ka qaaday waxle akhrinaye waxle soo wacaye waxle kala maareynaye intaas waxa u sameynayaa si dadka oo iyagana isu gaagaaran oo laysku caabiyo marka insha allah marka warkii aa dheeraaday barnaamijkiino dheeraadaan diida dad aa soo qaatay kooban teeda kale commentiga waxaa idin sheega communityga meesha oo dadka kusoo wada qorteen janaladooda qofkii ani aa ka qaatay waa tiray commentigiisa saasa la socda haddaa commentigaaga meesha aa ka weysay anigaa tiray because ana waa kusoo qaadan rabaa magacaaga meesha ka fiirso insha allah dad walba aan meesha oon ka tiro waa qaatay because dadkii hal mar waa wada meel waa ku wada qori waayey because dadka way fara badan yihiin mana rabi dad inaa qaata dadna aa daayo insha allah waxaa rabaa sida ilaah ila ogyahay inaa mas-uuliyaddan dusha aa saartay oo ugu soo baxo insha allah inagana ii duceeya inuu ilaah ii fududeeyo marka insha allah qofki nasiib u yeeshto inaa kow ka bilaabo fiirinaa because screenshotaan kasoo wada qaatay dadkoo dhan meela kusoo wada dirsaday sa aniga aan u wada ogaado insha allah marka qofka ugu horeeya aa rabo in aan maanta shut out-ka ka bilaabo waxaa waaye waa soo bixinaa horta hore qofka ugu horeeya oo maanta insha allah nasiibka u yeelan doono waxaa kaa rabaa in videoga intuu ka dhammaanayo please book soo qaada iyo qalin dadkan aawado waa team adna dhammaantooda waa teamka adna waaye dhammaantooda waxa waaye way igu wada xiran yihiin saa inagii igu xirantiina iyagana igu wada xiran yihiin please qofkaa magaciisa sheego qofka kale walaalkiis aa magaciisii sheegaayo asigana subscribe haloo wada laysku wada saasaaro inaga le anaga le halahaan reerkan iyo waxaan la gaarsiisan yahay anagaa isgaarsiinay insha allah inagana sidoo kale isku maxaa lahaya isku naxariista ilaahay wuxuu yahay laysku naxariisto annaa idiin naxariisto marka waxaan sameynaa waxaa waaye qofka ugu horeeya insha allah meeshaana soo saaraa qof walba aan sheegaa intaan soo saaraa qofka ugu horeeya waa cayni cadey cayni cadey youtube-keeda insha allah booqda please and please subscribe u saara team adnay ka mid tahay gambaleelka u furo hana la booqdo janalka subscribe keliya ma aha booqda youtube-keeda wixii ku jiro fiiriya see watchka timekeeda oo ay u gaarto oo adiga haddaa fiirsato walaashaa ay fiirsato qofka kale oo fiirsato qofka kale oo fiirsato heerkii erabto way gaaray mafahantiin ifraax bashiir kitchen iyadana gabadhaan subscribe u saara insha allah waxay ka mid tahay team adna subscribe-ka waa dhankaaga insha allah sidoo kale waxaa kaloo rabaa faadumo bilicsan iyadana maasha allah waxyaalaha ay soo geliso innaba caadi ma aha booqda janalkeeda faadumo bilicsana ku qoran please and please insha allah waxaa kale aa rabaa inaa zeynab toorto iyadana cilaanka sida dharka tolida waxyaalo badan ay soo gelisaa iyadana insha allah booqo subscribe u saar walaalaheyga sidoo kale waxaa rabaa ayaan goobdoon iidana waa gabar maasha allah waxyaalo badan oo maanso iyo waxyaalo badan adii soo geliso reaction kasoo bixiso sheekooyin hore u dhacay iidana insha allah team adnay ka mid tahay waxaa kaa rabaa inaad booqatid ayaan goobdoon insha allah ka faa'iideysta
cilmiga maskaxdeeda ku jiro insha allah. Waxaa kale safa an fati official, safa an fati official insha allah. Booqda please and please subscribe loo saaro, waa gabdho maasha allah talent leh insha allah. Team adnay kamid yihiin, adigana tiimka adna hadaa kamid tahay insha allah. Boo kale Shamso Made official insha allah, subscribe usaar kanaalka Booho, waxyaala badana la soo geliyaa, ka faa'iideysta. Team adna hadaa kamid tahay. Qofka uu kale waxa waaye Zahra Lin official, official suu uqoran yahay saas le waaye, adin uqor walaasheena Zahra. Subscribe usaar insha allah gambaleelka furta, kadibna waa kay tiim adnay kamid tahay. Kuley caawinaadaada waa dhankaaga insha allah. Me and Zoo official waa gabdho maasha allah oo kaal iska arag youtubekaygana karabo, rajo fiicanna ka leh in meel sare ka gaaraan. Waxaa kaa rabaa inaa aadisid oo saa timeki iigana uu dhiman ee ugu dhammaystirmo. Maya and Zoo waaya please, sorry Maya and Zoo saas waa malisa uqoran yahay kule uqor insha allah. Qofka kale waa kharbani somali insha allah. Subscribe loo saaro, hala booqdo janalka city, soo timekii iyo wixii la rabay oo asigana u helo insha allah. Waxaa kale xaabo dayman insha allah, dadkii aniga meela kusoo wada dirsaday, qofkii markaasi iisoo galo aa magaciisa sheegooya. Xaawo dayman intay saaran tahay please and please, buug iyo qalin soo qaado saa walaalahaaga u caabisid. Dhammaantood subscribe usaar please, waa tiim adna. Shucayb family asigana subscribe insha allah, adaa lagaaga sugaa, waa tiim adna. Noqo adigana tiimka Shucayb insha allah. Sidoo kale Safi production asina ka faa'iideysta janalka city, waa jiil hadda soo koraayo Safi production. Subscribe usaara, watchkana sii oo ugaaro, gal booqa janalka wixii ku jiro, daawo please and please insha allah. Waxaa kale Fardoso Idris qofkaana sidoo kale booqo walaalaheyga. Dadkaan oo dhan ani wallaahi ma wada kasaayi, ilaaha ila og, laakiin soomaalinimo iyo muslimnimo iyo walaal jecel intooda usoo qaatay. Ani subscribe waa u saaray, adigana waxaa kaaga baryaa inaad subscribe u saartid. Fardoosa Idris iyadana insha allah tiim adna waaye, tiimka adigana kamid noqo tiimkeeda. Jawaahir official insha allah. Ani kulli waa soo screenshoda kasoo wada qaaqaatay meela kusoo shubtay, qofkii oo markaas aan sheego kulley please and please qorta subscribe usaar. Jawaahir official sidoo kale Xamda Maxamed iidana ka faa'iideysta subscribe usaara, waa tiim adna insha allah. Ajmaal janaal intaa soo dhigaa adu waxa wal kuli meelaanana idin soo dhigooya, ka faa'iideysta subscribe usaara, walaalaheena ha iscaawino. Ajmaal janaal waaye. Ayaan Diamond Janal iidan sidoo kale waa kaay meehasha idin soo dhigaa kuli wada qorta abixin adig kuli markaa sheegaa soo saaringa soo naqani, laakiin waxaa kaa rabaa in dhammaantooda aa wada qoratid, kadib le youtube-ka gal subscribe usaar. Cawada dhan ma aragta tiim adna hadaa tahay intaas le noo qabo insha allah. Ayaan Diamond Janal sidoo kale waxaa kale Liban official vlogs, wiilkan asigana maasha allah waa wiil da'yar ku nool wadanka Chinaha, waxyaala badan oo soo geliya walaalaheyga. Subscribe-ka waa dhankiina. Sidoo kale Umu Fatma iidana insha allah walaalaheyga subscribe baa loo saaro. Waxaa kale Maria Adam iidana sidoo kale subscribe u saaro walaalaheyga. Maatan hadaa ku celceliyo qofkan saan waay waa dareemi kartiin inigaba inaa waxaa nagal rabaa caawa. Hadaa tiim adna kamid tahay dhammaantooda buug ku qoro, kadib aad sharaf adaa lagaa rabaa inaa isharaftid insha allah. Haliima Jidible
إذن حليمة جدب لي أخرى يوتيوب كذا وقصو بها ساس أو أنت أخرين هاي أخر كدبني سبسكرايب وعدن كاغا تيم أدنى إن شاء الله بلان لايف ستايل بلان لايف ستايل خوف كان أسيغاني أم إيادان إن شاء الله بلان ناك بواي سبسكرايب وعدن كاغا تيم أدنى دا كميتا هاي أي عيبين روكا يوجيد وكوشيغو يا محاوة قبدان نتلك اسم أي أفطر كيا لغرب يوم عليها إن شاء الله المهم إيش أنا إدين سو سارة حالة غاربة تيم أدنى دا كميتا هاي سبسكرايب وعدن كاغا خوف كان كلا سم دجن شانل سبسكرايب كا وعدن كا قبداني تن إذن إن شاء الله إن هول يو هويو هول يو هويو وكاهي وروا لقول مي سبسكرايب كا وعدن كا زهير مصطف زهير مصطف إذن سبسكرايب كا وعدن كا إنت قصو ديجا فيرسو إيه سبسكرايب وصار إن شاء الله فاتو بيوتي إنت قصو ديجي إيداني فاتو بيوتي ميشانيتي كداو سو أخورين يهي أخور إن كدب سبسكرايب كا وعدن كاغا إن شاء الله سمسم أحمد إيداني إن شاء الله يوتيوب كيدا هلا بوخو سبسكرايب كا وعدن كاغا تدير واسو خاذكري خوفك هل خوف أما لما خوف استحفظ سوقي كري ما دام إيدك إبنيهين وحيدن كعد سنة إن بوك أكو قرتين كدبنا إيدك ولا لها عابسين آمينة كوكين أن هنا يبدأني إن شاء الله آمينة كوكين أن هنا بوخو سبسكرايب وصار ولا له إن شاء الله إيدك سهري إيدك كله وأسكو ده داره وكارجينا سهين channel يبدأني سيدو كله سبسكرايب وصار ولا له إن شاء الله ماشى يا ليجو عيبين سبسكرايب كوادن كينا تيم أدنى هاي هي كور إيه هذا ليلى أحمد أوفيشيال ليلى أحمد أوفيشيال سبسكرايب بليز أدنى أقولوس بليز سبسكرايب إن شاء الله والله له كله سومالي كوكين سبسكرايب كوادن كاغا كل قبل هذا ماشى كوسو خرمايان بليز سبسكرايب أدو أسرن هكتاجين عابي خلبي فارح إن شاء الله سبسكرايب كوادن كينا الموارا شانل سبسكرايب كوادن كاغا أنا وإذن شيء والله ما أخاني أذين داي لكن مركالي سوى دير سبسكرايب وأصار أذيغان أصار إن شاء الله سيدوكالي حفصة روز قرحنتا حاليا عدد كانوا دان علمي بضان انهم مسكحوا دادكو دوغنتهي او انا كفا ايدي ستين انيقا او لارابو كدبني سبسكرايب وصار سي ايقاني او دادالان مركي قاران او قوشو دا انيقا نوح او وفا ايدي ستين حفصة روز قرحنتا حليمة هنا جنال إعلانك إن شاء الله كبرت ميشا سيتي زهرة خصو أوفيشيال هاي فسوينك هموغان إن شاء الله سيدوك لي سينكال مام فلوغز إس بي إن شاء الله هموغان سبسكرايب صار هذا سبسكرايب وسارين هايسكو بيحين إن شاء الله سيدوك لي وحاك لي سمران شام أوفيشيال سمران شام أوفيشيال سبسكرايب واحد انت دت كان نو صوخات وحيتها هاي بيكاوز ما دام لبدين هاي أني جنا هل إلا بأسمين كري دت كيو إني إلا صوخات لين مركا كيس كيستان إن أسمي مربا كيس عسو جد بي أنتو وقتي قدماني شمسي سليمان إن شاء الله أدمي هاسو ديجويا فيرسو سيفي عن أخر كدبني وصار زهور مصطف ولا لها عابي سايسكو عابي اسكربي ان شاء الله دمانتينا ان شاء الله حواي سومالية هاي سومن اسعاونه سمزندقن شانل
ma u sheego horey, hadaa hore u sheegin insha allah subscribe u saar, wixii oo dhan waxaa soo dir, wixii kale waa kala fahmi la'ahay insha allah. Walaalahayga intaas ku soo gabagabeeyey caaba ama waqtigii ku tahaybo intaas soo sheegay. Kadib adiga waxaa laga rabaa in maadaama adna aan soo hadlay yaalay dhihin adna waxba subscribe iyo wax dad iiga soo raacay ma leh, afkeyga iskaga wasakhay Soomaali isku egtay ma. Marka aniga ma hay anigeyga ku caawin karaa, kuweyga subscribe ugu saari karaa, laakiin waaba ugu saari maho. Laakiin adaa waxaa laga rabaa inaa meesha dhulka ay ugu jiidin subscribe u saartid, fiidiyooga dhammaysatid, saa qof kama aragtay oo hadho uu ii dhihin adna wax igama soo raacin tiimkaaga, waa xaasid, waa gacan bakhiil, dadka subscribe ma u saarayaan, dadka ma fiirsanayaan, saaliid ihiin, ani tiimkayga mar walba waa la ammaana. Waxaa la leeyahay tiimka adna waa tiimka maasha allah ugu sakhaysa, maba jira camalno. Tiimkayga mar walba dadka way ammaanaa, adiga tiimkayga hadaa kamid tahay insha allah. Dadkan aan soo sheegay dhammaantooda waxaan kaa rabaa please and please subscribe inaad u saartid, sida taymkan u buuxsadaan aad daawatiin, sida dadka kale loo daawanayo oo kale anaga noo daawatiin, in dadkii yariiska hadda soo korooyo oo cilmiga maskaxdooda ka buuxo in iigana loo daawado, say iigana usoo badiyaan waxyaalahan waxyaalo badan oo maskaxdooda ku duugan insha allah. Guud ahaan waxaa rabaa inaa barnaamijka intaana kusoo afmeero, intaan qofood aa soo qaaday aaday u badnaan yihiin, hanaysnihiin dadkaanoo dhan ee adna soo qaadatay, xal ma kaaga soo darin, waa soo socotaa waqtiyada kale oo magacaaga ku jira insha allah, waana lasoo qaadan doonaa magacaaga. Qalbigana kheyr u sheeg, walaalaheena noo iscaawin doonaa barnaamijkaneeti. Intay dadka ka dhammaanayaan waa wadi doonaa say dadkii oo maxaa khaluubtooda aaminsanaay in aniga aa caawinaynin ee iiga masaxmo ballantiina aan kasoo baxay insha allah. Walaalahayga waxa iga muuqda dhafar waaye, waxaa intaana usoo jeedaa oo rabo inaa hooshan ooga soo baxo, waa dartiina anigoo weliba qof umal ii joogto oo ciyaal aa qabo oo mar dhow umal aa kasoo baxay, waxaa rabaa haddana inaa idin qalniciyo ma fahanteen insha allah. Walaalahayga taasna waa inaa ii ogaatiin. Marka intaa video kale kasoo sameynayo waxaa kaa rabaa gabdhahaas inaa aadana ii caabisid, saa kuba kale haddan aa soo wado caawinaada leebada ilaa ii 100 qof oo subscribe ku saar. Khayra idin dhaafay insha allah. Bye bye.